magaalada buuhoodle ayaa waxaa aasqaran loogu sameeyey allaah u naxariistay mas-uuliyiinta ku dhimatay qaraxii xalay maqrinimadii ka dhacay magaalada buuhoodle kaas uu fuliyey qof nafti hura ah waxaana aasqaran maanta loo sameeyey mas-uuliyiinta kale ah cabdifataax maxamed cali reegal oo soo noqday la taliyey dhanka siyaasadda ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo wasiirka hore arrimaha gudaha ee maamulka khaatumo axmed maxamuud doolaal waxaana iyana dhaawac soo gaadhay yuusuf cismaan baxnaan iyo korna cabdiraxmaan cabdulaahi axmed nuur qofka naftiisa huraha ayaa iska qarxiyey markii ka soo baxeen mas-uuliyiintan masjid ku yaalla dhanka bari ee magaalada buuhoodle kaasoo ay ku soo tukadeen salaadii maqrinimo waxauna meeshuu qaraxu ka dhacay soo buux dhaafiyey shacabka ku nool magaalada buuhoodle waxaana isla markiiba soo gaadhay ciidamada ammaanka ee magaalada buuhoodle iyagoo dadkii shacabka ah ee meeshaas kugu soo aruuray kala cayriyey ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay qaraxan iid maxamed cabdi star t v magaalada buuhoodle